Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Haatan waxaa khadka taleefanka ku jira gudoomiyaha gobolka Mudug ee dawladda Puntland Ahmed Muuse Nuur Yare oo aan ka wareysanayno qaraaxyo la sheegay inay caawa ka dhaceen magaalada Gaalkacyo gaar ahaan Naasliga Bartamaha. Gudoomiye ku soo dhow markii hore ee Puntland Post bal waxaad naga warbixisaa qaraaxyadaasi iyo sida ay u dhaceen. Mahadsanid. Sida aad u maqashay gadaalka dambe ee saldhigga bartamaha yaa laga soo tuuray laba bumbo oo saldhigga dhexdiisa ku soo dhacay, cidnana wax maayeelin sida la ii sheegay. Goorma way gudoomiye marka bumbooyinkaasi lagu tuuray saldhigga bartamaha? Abaar fiidnimada, wixii laba saac iyo hal saac u dhexeeyey bay ahayd. Khasaaraha ka dhashay marka maxaa nooga sheegi kartaa? Sirir bannaanka u baxay waa nin dhalinyaraa meel kaga dhacay oo sahlan baa la yidhi. Cid kale wax ma ku noqotay gudoomiye? Ninka dhalinyarada ahayd may cid kale wax kuma noqon, derbiyaashii wax kuma noqon, wax khasaare ah iyo naf iyo maalmidna ma ay geysan. Wararka qaar ayaa warbaahintu waxay sheegaysaa in 3 qof ay ku dhaawacmeen. Wararkaasi maxaa ka leh? Booliiskan wareystay saldhigga deganaa taliyaha hawlgelinta ee bannaanka laamiga ah nin dhalinyaraha marayay baa sirir ugu tegay wiil bumbaduna gudaha ku dhacday. Cid wax gaareena ma jiro, gidaarada ma jirin. Gudoomiye, dadkii qaraxa soo tuuray ama bumbooyinka soo tuuray ma la qabtay ilaa hadda? Maya booliisku ma hayaan. Sidee ku dhacday in lagu soo tuuro gudaha saldhigga qarax? Miyaar ay ciidamo waardiyeen saldhigga? Waxaa ku dhegan saldhigga kaambada, waa saldhiggii taliyaha lagu dhisay oo ciidamada xaasaskoodu ay meel u dhow deganaan jireen. Marka kaambadii booliiska oo lasii kharibay oo lasii bisbistay baa ku dhow. Marka luuqyo ay leedahay, luuqa dambaa laysla soo taagay baa layiri oo lagaga soo tuura. Haddii howlgalla ciidamadu sameeyeen gudoomiye, ma jirtaa cid loo soo qabtay qaraxyadaasi ama bumbooyinka la soo tuuray? Maya, cidna maay soo qaban ogaantii. Wallaahi hadda arrintan dhacday ma aha argagixisadii nooca uma shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay waa dad khalkhalinaya amniga magaalada, meel kale kama imaan. Ma aha argagixisada farsamadeedu nooca ma aha, iskama tuuraan, waxbay bi'iyaan, ay hubaan. Waxaan isleeyahay waa dad meelal abni ma jirooy inay ku dhawaaqaan raba. Hadalka haddaa faahfaahisi gudoomiye, ma waxay isleedahay kooxaha argagixisada ah ee qaraaxyada ka geysta magaalada Gaalkacyo inaanay qaraaxaasi ka dambeyn cid kale ka dambeyso? Anigu ma aaminsani inay ka dambeeyaan, waayo gidaar cidla ah waxkuma ay tuureen. Ku tuunsani kaleeto waxaan ku tuunsanahay dad badan oo waxaa jira magaalada Barabugaandeeya, amni kama jiro, xaggay tahay shabaab baa ku dhex badan, xaggay aaday dad badan oo magaalada qaylqaylo ku wadaa jira oo wax walba buunbuuniya. Marka buunbuuninta inay tahay iyo alkoliistayaal inay tahay iyo waxbaan isleeyahay, aan shabaabka farsamadiisa uma eka arrintaas.